ilaahay shan toban ruux oo isugu jira rag iyo dumar oo ku jira isbitaalka dhimarka ee magaalada berbere ayaa maanta halkaas isaga baxay kadib markii ay bogsadeen iyadoo markii ay baxayeen loo sameeyey xaflad sagootin ah sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray maxamed cabdulaahi soo faraystay. 14 raga iyo hal haweene oo ka mid ahaa dadkii xanuunada maskaxda ama dhimirka ugu jiray isbitaalka dhimirka ee magaalada berbera ayaa maanta isbitaalkaasi ka baxay kadib markii ay ka bogsadeen xanuunadii ay isbitaalkaasi ugu jireen. waxaanay maanta isbitaalkaasi ka baxeen dadkaas iyagoo caafimaadkoodu taam yahay, daaweyn iyo daryeel caafimaad oo waafiyana ka helay isbitaalka dhimirka ee magaalada tan berbera. ana markii ay dadkaasi isbitaalka ka baxayeen kasoo qayb galay xubno ka mid a guddida caafimaadka ee gobolka saaxil, agaasimaha guud ee isbitaalada gobolka saaxil iyo ehelada dadka xanuunada dhimirka ilaahay ka bogsiiyey, guddida caafimaadka, dhakhaatiirta iyo ehelada dadka xanuunada maskaxda ka bogsaday ayaa waxa ay ka wada hadleen qaabka qofka xanuunka maskaxda ka bogsaday loola macaamilayo, sida loola soconayo dhaqdhaqaaqiisa, iyo weliba daawooyin la sii siiyey sida ay u isticmaalayaan. waxaana ugu horreyn faahfaahin iyo talooyin sii siiyey dadka isbitaalka ka baxaya tiradii hore uga baxday ee xanuunada maskaxda ka bogsadayna ka waramay Mustafa Cali Cumar Kujoog oo isagu ka mid ah guddida caafimaadka ee gobolka saaxil, iyagoo agaasimaha caafimaadka ee gobolka saaxil iyo dhakhtarka isbitaalka dhimirkuna hadalka uga dambeeyey. ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. haddaynu isugu iman jirnay xaflado waxqabasho oo mental hospitalka ama cusbitaalka dhimirka ee berbera wax loogu qabanayo oo loogu baryo tegayo, maanta waxaynu isugu nimi jawaabtii waxtarka dadkaasi ay geysteen jawaabtoodii oo ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, oo ah dufcaddii labaad ee maanta laga sii daynayo ama laga fasaxayo ama eheladooda lagu wareejinayo cusbitaalka dhimirka ee berbera. iyadoo 14 hore loo fasaxay, waxaa nasiib wanaaga 14kii hore inaan midna nagaga soo noqonin, halka markii hore cidda aanu fasaxnaa marka ugu badan uu 7 naga maqnaan jiray, maanta waxay naga maqan yihiin bil dhowdhow, qofna naguma soo noqonin. 15kii labaad baa maanta la sii daynayaa iyadoo warbixinta uu doktor ku bixin doono, waxa ilaahay mahadiya iyadana dadweynahoodii ama mas-uuliyiintoodii lagu wareejinayo, welibana aanu rajo ka qabno inaan midna nagu soo noqonaynin, waayo dhammaantood way bogsadeen, si hubaala ay u bogsadeen, dawooyinkoodii ay qaadanayeen halkan u yaalaana waa la siinayaa. anigu waxaan rabaa inaan bulshada iyo dadka xanuunsanaya labadaba la hadlo. mid weeye ee ilaahay baa mahadle, waxaanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa ummadda aanu halkan ugu nimiyan ku haynay ee tiradoodu dhaafaysay 87 qof raga kor u martay. waxaanu siin jirnay uunu wixii aanu ugu nimi waxaanu ugu nimi GRT siin jirtay 1980 ama 80-nadii wixii la siin jiray aanu ugu nimi ayin baanu siinaynay. laakiin maanta waxa mahadle oo ilaahay wax loogu mahadiya ah inuu dhakhtarkii sarkaajiga ahaa ee takhasuska lahaa noo yimi, oo aad arkaysaan inaan dawana dawo la jaadahayn, qof walba loo qorayo midii ku habboonay. ladnaantan iyo maanta caafimaadkan wax lagu fasaxay ilaahay baa mahadle, iyo caafimaadka ka muuqda dadka la sii daynayana waxa weeyaan dawadii la shaqaynaysay ayaa la helay. hawsheedu waxa weeye waa dardaaran dhakhtarnimo oo aan la dardaarmayo beeshanadan maanta alxamdulilah bogsaday ee tegaya, iyo relativeka macnii ama macnii macnii ehelada dadkan aan ku wareejinayno. ehelada dadkan aan ku wareejinayna waxa weeye ehelada waxaan faraynaa in macni waxa weeye dadkan mas-uuliyadda ugu weyn ay iyagu leeyihiin siday dawada ugu ilaalin lahaayeen, sida ay macni waxa weeye qofkii macni ugu talageli lahaayeen inay bulshada dib ugu celiyaan, siday shaqo ugu abuuri lahaayeen, sida ay ugu samayn lahaayeen inay u sameeyaan waxyaalo niyad dhisida. qolada maanta baxaysa ku jirta? qolada maanta baxaysana ku jirta. ugu wanaagsan caafimaadkayga. isbitaalka iyo daryeelka caafimaad ee laydin siiyey bal ka waran. waa wacan yahay. aad iyo aad u wanaagsan. dawo wanaagsan baa ka qaadan. dawo wanaagsan baa ka qaadan. waana ku caafimaad. aad baan u ladan. waan iyo caafimaad qabaa tamam. aad iyo aad soo qurux la iyo qaaya iyo a
caafimaadkayga markaa ka warramo caafimaadkayga markaa ka warramo waa wanaagsanahay boqolkiiba boqol baa wanaagsanahay aad baa caafimaadkayga wanaagsanay indhahaas maan anugu ka cabanay indhaha markaa kastaba haatee dadka xanuunada dhimirka qaba ayaa iyagu inta badan waqtiyadii hore marka ay daawooyinka isbitaalka qaataan ee ladnaadaan isbitaalka iskaga tegi jiray iyagoo aan wax talooyin caafimaad iyo daawooyin toona la sii siin kadibna muddo yar kadib iyagoo xanuunkii kusoo noqday kusoo noqon jiray isbitaalka haddeese waxaa la moodaa in tallaabadaasi si kale looga gudbay talooyinkan iyo daawooyinkan la sii siinayaana ay dadka dhimirka ka buka wax badan ka tari doonaan caafimaadkooda. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Somali Channel magaalada Berbera.